قار كميدة دادكا كنا الحافظة سيلة دا مغالة دا برعو ايا عباشو حوغان كموچيي ساريبا دوان اي دولة دوسي داقما دا برعو كهير جلشي حافظة سي او اي كو ايديين ان اي كردلان كران حانونو ساريبا دان عصب او كود احتالا سيلة دا مغالة دا برعو ايا سيد وكالا وحايكو تالا قوب لغو داديو قشنكا تدوينا حافظة سي او احريماهان كهاللين وحاكمي دا هدل دو دي سيطان كما هاد لينو قبيالد كما هاد لينو شخصيات waxaan ka hadlaynaa arrimaha bulshada ee aasaasiga ah ee arintaas oo ah arin aafa ah ama disaster keenaysa meeshan waxa xariga laga jiray wiil ka hor sariibad ama suuq qofba siduu yaqaan halkana waxay ahaan jirtay meel dawladda hoose waaxda fulintu ay u qorsheysay in xashuush ka base looga dhigo oo laga qaado awl bayd ku daafadahay oo ku daafad aan la inta lagayd ka raahayd ba leeri waxa la idin ka dhex sameynaya sariibad khudradna waa la yaani qudartina de wal keenaya kariska uun ba haray ama wax lagu kariyo kali caafimaad darro halis sabay ku haysa gobolka degmada iyo xaafadaba dad jilicsan waa ku nool yihiin waliba aad u maataa xaafadan dee in hoos loo eego dowladda dhexe eegto ta sare eegto ta hoose anagu ma garanayno waxa fariin aan u diray laakiin dee in aad fiiro gaara dowladdu u yeelato oo madaxweynuhu u yeesho wasiirka caafimaadku u yeesho ayaanu ka codsanayna waxaan leeyahay nimankani gobolka u danaymaya waa nimanka aafeeyey gobolkii waa nimanka waxaa dhigay baktigiibaa yaalla xoolihii oo maxaan ku dhahay baktiyeebaa yaalla waaba lagu qalaaban u malaynayaayeen dee qaarna waa ku daafada aragtaan bal waaya ku daafada aragtaan sariibad iyo ma laga dhex furi karaa khudrad iyo meel lagu yiin maxay ahayday lagu intifaacsado waxa weeye waa qof suuliyintu galay suuligii baydhmaankii ilmuhu yaaleen ee la gelayay yidhi girgirahan dhigaya briiskana waa ku karinaya miyay suuragaltay dadyow suuragal maaha waxaan leenahay laga daaya aafadan qaranka iyo shacabka iyo maatada raggii fartooda iyo codkooda iyo caqligooda ay ku siiyeen maatadan ayaa sidaa u naafaynaya duqsigu indhaha iyo naga korayo iyo wejiga baktigii ka soo duulaya ma seegayna xanuun caafimaad darro ayaa meesha taalla waxaanu leenahay mudane madaxweyne dalka dee adigaa lagu doorta dadka dadkii kuu doortay way ku eegayaan dalka dadkii kuu doortay codkooda iyo caqligoodaba ku siiyey waxaanu ku leenahay u soo dir guddi ku meel gaara rag iyo dumarba oo geesta kale xildhibaanshiina faliidho ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco oo ay warbaahintu wax ka weydiisay cabashada dadweynaha ka soo yeedhisa saylada magaalada burco ayaa ka hadlay waxaana u furay inay jiraan cabashooyinkaasi waxaana ka mid ah hadaladiisi sida tan waxyaalaha nimankaasu sida maroorsiga ah ay u samaynayaan meeshu waxay ahayd saylad seelada way noqonaa waliba halkii xoolaha lagu rogayaybe ee biruhu ka samaysna xoolaha lagu rogaa digo ay taalay iyo neefkii baktiyey iyo wixiba waxa kaloo ka daran meel qashin qub oo xaafadda oo dhan qashinka ku qubtana way noqoto waa laga dhigo in badan aanu lahayn war weel dhiga ama ka daaya halkii baa laga sameeyey horta saribada berigii ah horena waan ku kala qaybsanay halaga daayaanu waana la maqli waaye maanta iminka inteedaa la weydiin baa laysoo sheegayay iminka hadda beedankeeda leen in halkaa dadkii dadweynaha ahaa ka hadlay maanta lagada la furayayna waan daawanayo waan la yaaban hantida ummadda meeshaa lagu khasaareeyey berigaa waxaa yaalaanu waxa ka mid aha war masaylada raraysaan oo warataa meesha u daynaysaan isma gelayaan labadani halkii qashin qubka ahayd qashinkii siduu yaalaa laga dhisa soo maadaamin waa waxyaalaha ayaan darada ah ee xanuunada magaalada ku jirana waynu ognahay oo sanadkii sanadkan ka horreeyay dee dadka shubankayna maxamed cabdi badda cas 24 tv magaalada burco